laba qof ayaa ku dhaawacmay kadib markii ay ciidamada booliska gobolka Togdheer hawlgal ka fuliyeen goob ku taala dhinaca waqooyi ee magaalada Burco oo ay ka bilaabmay khilaaf salka ku hayay muran dhul bannaan oo la isku haystay. Waxa la isku hayay waddo meesha marto labada xaafadood u dhaxaysa, waa dhulkii dadweynaha uu kala lahaa ee hantidii dadweynaha ahayn hantidii guud ayaa lahaa waa soo gasheen, iyo qoladii dhinaca xigtayna waxay lahaayeen qolada cusub ee dhisanaysa waddadii bay soo galeen ha nalaga qabto, kuwa dhinaca dhisanaya cusubina waxay lahaayeen qolada ay u dhisan yihiin guryuhu. Annagu waxba kagama jira, waddadii halkii cabirka loo dhigsa gaari ciidan sida waxaajeeda ayaa isa soo taagay meeshii, kabacdi majarafadihii iyo wixii lagu shaqaynayey ayay is yidhaahaen ururiya meesha waxaa isku dhacay dadkii dhismaha waday iyo ciidankii baa isku dhacay. Intaa kabacdi rasaastii bay ridee ciidanku. Anigu dadkii dhaawaca qaaday baan ka mid ahaa, inan iyo inan baan qaaday, inantana labada adin bay kaga dhacday, inan kale waxay kaga dhacday calooshay kaga dhacday. Maamulka dowladda hoose oo wax weeye dadkii madaxa isu gelinaya marba qolana dhinac ka raacayo odhanaya waxa weeye wax ku fulinaya. Marka waxa weeye waxaan leenahay xukuumadda ugu baaqayna maamulka dowladda hoose ha laga soo gaaro shacabka, dadka ha laga soo gaaro. Waxa weeyaan iyaga canda dowlka wada wadooyinkiibay waxa weeyaan ku xadgudbayaan. Taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Togdheer ayaa xaqiijiyay khasaaraha ka dhacay goobtaasi. Dowladda booliisku iyo ciidan dhalinyaro u badanna meesha waa la geeyey, dabeetana annagu ciidan baan ugu dirraa si loo soo joojiyo meesha, oo dabeetana dee loogu kala baxo ayaanu meesha u tagnay. Intaasi markii ay dhacday ciidankii meeshii tegey ayaa lagu bilaabay shiid iyo bidad iyo haddii bidankeeda leeyahay tuurtuur, dhagaxaan lagu tuurtuuray. Si kastaba ha ahaatee, arrinkaas markii uu dhacay ciidanku waa ka soo baxeen. Markay ka soo baxeen dabeeta xabad baa meesha in ciidani riday, xabaddii waxay ku dhacday ruux dumara iyo ku yar oo meesha kubid ku ciyaarayay. Ciidankii waa sahlan yahay, gabadhiina halkaa lugtay kaga dhacday iyaduna dhakhtarka ayay taallaa. Arrinkaana booliiska ayaa gacanta ku haya oo baaday. Geesta kale muddooyinka u dambeeyey waxaa soo badanayay muranka khilaafka ka dhasha dhulka, kaasi oo ay dad badani ka cabanayaan qaabkii loo xallin lahaa dacwadaha soo jiitamayay dhowr iyo tobanka sano. Waxaana ay dhibanayaal ka dacwoonaya dhul ay sheegeen inay leeyihiin oo warbaahinta la hadlay Baaqdheer u direen madaxweynaha Soomaaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi inuu hoos u eego muranka iyo isqabqabsiga dhulka ee xadhkahaasi goosanaya marba marka ka dambeysa. Maalgelinta waa la waayay, sidii baanu gacanta ugu haynay. Waxaa laygu qabsaday meeshaydii anigoo safreyga ka saaray oo baloodheeyey. Markaa safreyga ka saaray, kuwa igu haysta magaaladay joogaa waa niman ganacsadayaalah. Waxaa hareeraha iga xiga qaar laangalayaalah iyo qaar indhala kowdi waa nala sahansaday inaanaan dhaqaalahayn, lacag baa nala ku tusaabiyey. Aan meesha lahayn ayaa idinku fulinaya waddanka dhaqaalaha shaqaynaya. Markaa madaxweyne, dadku maalin walba baxdeen walba shaashadu taagan yahay. Warbixinta dee qofna xafiiska ayaa kugu iman kari maayo, warbixinta halkaasaa lagugu soo marinaya. Haddaad adiguna markaa dhagaa ka fadhiisato, daadku wuxuu kugu soo galayaa madaxtooyada. Xukunkii ugu horreeyey waxaanu leenahay dhulka lagu salaynaya taa taa dhulka lagu salaynaya midka ayaga a maaha marka hore madaxweyne iyo garsoorayaal, waxaanu idin leenahay taa kan lagu salaynaya kaayaga maaha burcana meela kaga talma naqaano. Waxaanu leenahay haddii la hubinayo waanu diyaar baanuna in laysugu yimaado oo ama garsoor yimaado cid kasta oo taas danaynaysa inay timaado. Xukunka ugu horreeyey ee ka dhacay meeshaas waxaa isku qabsaday isaga iyo isuduwii beeraha ayaa iskaga horyimi Cismaan Cumar Maxamuudi iyo isuduwii beeraha isagoo markhaati ka furaya isuduwaa beeraha warqadan. Waxaanu leenahay annaga oo laba iyo sideetinkii aan iyo ninka kale iyo taagan qoor u qaadanno cadaalad war cadaaladan raadinno, waxaanu imikala diyaar unah oo aanu baaqan u jeedinayna war arrinkan isaga ah maxkamadaha kan
ووضنكَ إيا نيشنكَ إيا أنقبا أن رفبنا إن عدكست أو عدالة دمين إيسا أنا أركيسا أي نوغتي مضر ومحمد متان قبلاح إريال تي في برعو.